waraabobo yuusuf tacaale uu maanta qaar ka mid warbaahinta kula hadlayay hotel mansuur ee magaalada hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay diriirtii ku dhex martay ciidamada somaliland iyo kuwa puntland deegaanka tukuraqa. Qoraabobo yuusuf tacaale oo arrimahaas iyo arrimo kale ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi: baraha bulshada ayaa maalmahan waxaa ku badnaa sheeko la xidhiidha tukuraq. Aniguna halkan umaan soo fadhiisan, umana hoolan inaan halkan uga jawaabo cabdiweli. Cabdiweli geelkiisa u jawaabi doono, waxa u jawaabi doonaa haddii ay la noqoto weeye welibana bari saabka gobolka haysimo. Waxaan ka hadlayaa arrinta tukaraaq oo ay dadku u haystaan inay tahay magaalo ciidama ay isku haystaan. Muranka halkaa ka soo ifbaxay waa ifafaalee sida gaaraabidhaanka hadba meel uga soo iftiima oo uga soo baxa. Muranku maaha tuulo tukaraaq la yidhaahdo ama magaalo tukaraaq la yidhaahdo iyo ciidamo halkaa isku hirdiyey. Isdiidadu waxay ka dhaxaysaa waa isdiida fikriya weeye, waa arrin fikradeed, waa isdiida fikriya oo ay sahodimaheedu u dhaxeeyaan nabad iyo nabad la'aan, degganaansho iyo degganaansho la'aan, dimuqraadiyad iyo dimuqraadiyad la'aan, horumar iyo horumar la'aan. Arrinta lagu celcelinaya ee tukaraaq tukaraaq lagu soo celcelinaya waa isdiidda dhex taalla jiritaanka Somaliland iyo qiritaan la'aanta ay Soomaaliya qiri laadahay waaqica agteeda ka jira. Waa taa arrinta la ysku hayaa. Maaha arrin taalla halkani, waa arrin taalla Xamar iyo Hargeysa dhexdeeda. Waxaynu ka hadlaynaa hiigsi waxa waa maanta oo ay hiigsanayaan in 2020 doorasho qabtaan. Waaqic halkan ka jira waa mid ka gedisan, waa mid 2010 lasoo bilaabay in aftidii dastuurka la qaado, dabeedna sidaa ku soo socoto 7 doorasho ilaa tan ugu dambeysay ee iminka dhacday 13 November 2017 ay noqotay doorasho u dhacday si aanay Afrika meel looga dhicin. Waa qiritaan la'aanta arrintaas. Soomaaliya ayuu muranku dhex yaallaa Somaliland. Damac beena oo Soomaaliya yaalla oo ah mar labaad baanu gacanta ku dhigaynaa iyadoo runtu ay tahay in Somaliland laga jaray dalka Soomaaliya 1981-kii markhaati waxa ka ah. Markay hadlayaan madaxweynahooda ilaaka ugu yari waxa ay yidhaahdaan markii dagaalladu sokeeyey ay ka bilaabmeen Soomaaliya 1991-kii waa markii ay halkan ka dhammaadeen. Sidaasaan u arkaynaa arrinta tukaraaq. Uma arkayno tuulo la kala qabsaday iyo magaalo la kala qabsaday. Waxaan u arkaynaa isdiidada fikriga ah ee ka dhaxaysa xaqiiqada dhabta ee ah jiritaanka Soomaaliland ay ka jirto geeskan Afrika iyo dafiraadda aan saldhiga lahayn ee aan waxba ku fadhiyin ee Soomaaliya taalla, ee lagaga cararayo waaqica dhabta ah ee Soomaaliya ka jira. Waxaan hadal ku soo ururinayaa laba tuducoo deeleydiiho. Mid waxaa lahaa malaha waxa dadka intiisa badan xagga ay isleeyihiinba kuma soo hal qabsan karaan. Waxaa lahaa Cabdulqaadir Xirsi Yamyam, naxariista Janaalahaas iyo Hargeysa nagu soo maray annagoo isa saamaxnayna aanu kala tagnay. Maansadiisii duqdii reerka lama dilin ayaa wuxuu leeyahay 6 sano dambeeyeen duulka aad u heystee maantana ka durug 10. Waxaanu leenahay 10 bay dambeeyeen duulka aad u heystee maantana ka durug 10. Talabaadna waxa weeye tuducaan ka soo qaadanayo Cabdi Iidaan Faarax naxariista Janaale Ilaahay ka waraabiye oo hingala dhigay deeleydii maansadiisii awrka doohma lagu yidhi iyo daad wararac ayaa Cabdi Iidaan wuxuu leeyahay: aduuna dameerow, dawankaaga qaado, higso faraska doolaal, daba soco magaadhi. Cabdiraxmaan Buux, TV Star, Hargeysa.